maalmo waxay isguraan saacaduhu isriixaan waxa la soo gaaray 4 bisha maaj oo ahayd maalin si weyn ay u wada sugeen shacabka dalka Kenya isla markaana indhaha ay ku hayeen beesha caalamka waa maalintii codbixinta doorashada guud ee dalka Kenya waxaana subaxnimadii hore ee saaka dadku u dareereen goobaha loo asteeyay in codka lagu rido xaafada Islii oo kamid ah goobaha sida weyn ay isugu soo baxeen saaka dadku si ay codkooda u dhiibtaan ayaa waxa si habsami leh uga socda codbixinta goobihii loo asteeyay xaafada Islii dadka Soomaaliyeed oo aan horey looga baran inay sidaan oo kale isugu soo baxaan xilliyada doorashada ayaa muuqata inay markan u bislaadeen dhinaca doorashada isla markaana ay diyaar u yihiin inay doortaan shakhsi u matala dhanka dawladda oo amaankooda iyo nadaafadda xaafada Islii u dagaalama shakhsigaasi oo noqon kara qof Soomaali ah goob ka tirsan meelaha codbixinta xaafada Islii ayaa si gaabisa u socota hawshooda walow dadku ay muujinayaan dulqaad ballaaran doorashadan ayaa ka duwan doorashooyinkii hore uga dhici jiray dalka Kenya waxaana qofku u codaynaya ilaa 6 mudane oo kala ah madaxweyne xildhibaan senator governor mudanaha dawladda hoose iyo shakhsiga haweenka u matali doona dhanka baarlamaanka goobaha codbixinta degmada Kamakunji iyo xaafada Islii oo ah dhowr goobo dadkuna ayaa si aad ah isugu soo baxeen ayaan waxaan mikrofoonka la dhaxbarnay dadkaasi sidoo kalena waxaan goobahaas kula kulanay xildhibaankii hore ee degmada Kamakunji Yuusuf Xasan Cabdi iyo musharraxa la tartamaya ee xisbiga ODM Umar Yuusuf Maxamed Umarow labada musharrax ayaa codkooda waxa ay ka dhiibteen goobta lagu magacaabo New Bumwani Primary School oo ka mid ah degmada Kamakunji musharraxiinta ayaa waxa ay saxaafadda u sheegeen inuu mid walba rajo weyn ka qabo inuu ku soo baxo doorashadan rajadeeda aad bay u fiican tahay boqolkiiba boqol dadka Soomaaliyeed way taageersan yihiin boqolkiiba boqol dadka kaleeta ee dhinacyada kale ka jirana aad bay ii taageersan yihiin guul ayaan Ilaahay ka rajaynayaa marka codkaasi la xisaabiyo insha allah targetkaygu waa 4,000 qof inay soo baxaan maanta laakiin waxaan u baahanahay ilaa 5,000 inaan guuleysto insha allah laakiin 4,000 iyo zaidan insha allah rajaynayna inaan helno sidoo kale waxaa mikrofoonka la dhexmarnay dadweynihii saaka isugu soo ururay goobaha codbixinta iyagoo daroonkooda cabirayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa wallahi waa la cabsanayaa laakiin insha allah la taqnadu min raxmatillah anaka qeyr baa rajaynayna biidnillah maanta waxaan u imid inaan doorashada tuuro laakiin laynku zaid ayuu dheer yahay ma aqaano xagga nidaamka oo wax ka qaldan yahay laakiin waxaan ku faraxsanahay hawshan waan wadayna insha allah Shir Maxamed Ibrahim Shakuul oo ka tirsan guddiga ganacsatada xaafada Islii kuna sugnaa goobaha codbixinta mid ka mid ah ayaa saxaafadda la hadlay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxaan soo booqanay meeshan Bumwani California Estate check wareeg baan ku sameynaynaa goobaha codbixinta say u socdaan iyo maaragtay dadka sida loola dhaqmayo iyo waxyaabo noocaas oo kale marka runtii waxaad moodaa shaqadu inteeda badan inay si fiican ku socoto dhinaca amaanka ayaa si weyn loo adkeeyay iyadoo dalkan Kenya guud ahaan ciidamo fara badan la geeyay goobaha codbixinta ilaa haddana ma jiraan goobo qasaare laga soo sheegay markii laga reebo magaalooyinka Mombasa iyo Mandera oo qarax iyo qulqulatooyin ay ka dhaceen magaalada Mombasa waxaa ka dhacay rabshado sababay inay dhintaan in ka badan 10 qof oo shan ka mid ah ay yihiin ciidamada booliska ee magaalada Mombasa rabshadahaasi ayaa waxaa ka dambeeyay kadib markii kooxda MRC oo doonaysa inay gooni u goosato magaalada Mombasa ay rabshado ka abuureen magaaladaasi xilli lagu jiray codbixinta doorashada sidoo kale magaalada Mandera ayaa qarax lala eegtay musharrax u sharaxnaa kursiga senatorka ee magaaladaasi waxaana qaraxaasi ku dhaawacmay ilaa 3 qofood natiijada doorashadan ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo 48 saac ee lagu soo aadan Cabdi Faxax Maxamed Cilmi Honkaybal TV magaalada Nairobi